xubnaha waxay ka hadlayeen ciidanka nabad ciidanka booliska ama ciidanka guud ee Soomaaliland waxay ka hadlayeen xarig loo geystay xubin ka tirsan xisbiga wadani waxay ka hadlayeen xaaladda degdegga ah oo madaxweynuhu ku soo rogay saddex degmo oo dalka ka tirsan waxa kale ka hadlayeen dhulka madaxtooyada Soomaaliland laga dhisaayo iyo doorashooyinka runtii waxa ayaan daraa maanta Soomaaliland ayaan daraa kuwa horta siyaasiyiinteenu nin dacaawo ma jiro maanta haddii cid dhacayso saddexdaa mas-uuliyiin shalay hadlay taariikh xun oo madoobii Soomaaliland ku leeyihin inay maanta Soomaaliland inta soo hor istaagaan ay yidhaahdaan xaaladaana ka hadlaan horta waa ayaan daro Soomaaliya yare oo shalay sheegay inuu ahaa wasiirkii ugu muddada dheeraa Soomaaliland Ismaaciil ciidanka nabadgelyaduna way ogyihiin ama boolisku wasiirkii ugu foosha xumaa ee xil laga qaado buu ahaa arrimaha gudaha soo mara wuxuu ahaa wasiirkii ciidanka nabadgelyadu ciidanka nabadgelyada ama booliska amba SBU da lacagtii arayd ee habeen dhex ahayd ee la siiyay intu ka cunay ay ku mudaharaadeen kabacdina xilka lagaga qaaday Ismaaciil yar wuxuu ahaa ninkii lahaa guddida la yidhaahdo guddida xaaladda degdega ah ee qofka intu soo qabto 24 saacadood gudahood ku xiri jiray xisbiga kulmiye markuu talada qabsaday 2012kii si 2012kii isug 2012kii wuxuu soo saaray xeer si meesha looga saaro guddidii uu isagu lahaan jiray waxaana la soo saaray xeer la yiraahdo xeer 51 2012 oo la yiraahdo xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada xeerkaas wuxuu ka saaray meesha in qof intuu soo xiro qof executive fulini salaamarkaana sidii maxkamadaha uu xukumo marka waxa la ismaayilow waxa fiinaal ahayd taariikhda dib u eegto intaad sheegayso wuxuu ciidankan u turayaa ciidankan jecelahay war ciidanka kad xooliisa cunaysay baad ahayd maanta Soomaaliland intan anigu arrimaha gudaha joogay mas-uulkii ugu badnaa ee cid dhul isku haystaan buu ahaa cid brafal isku haystaa ee soo mara waa taariikh waxaan jecelahay xirsi Cali Xaaji Xasan waad ogeydeen inuu ahaa wasiirka madaxtooyada anaa ka mid ahaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo dhinaca amniga aniga carruurtaydii gurigayga wax soo weeraray xirsi baa soo weeraray talada guriga lagu soo weeraray isaga bixiyay anigoo si nabadgelyo lahay qaban kar lahaa waxaan maanta halkan ka cadeynaya wax la yiraahdo wasiirkaas ugu dagaalamay xabada gurigayga maray ku dhacdo markuu baraarugnay gurigayga 2 rasaas laga riday xirsiin ka badan gurigayga 700 xabo rasaas ay ku riday taliyaashiina way joogaan amarkana isaga bixiyay maanta wuxuu haleeli kari waayay inuu carruurtiisa argisa ku hayo Soomaali waxay tiraahdaa hirtaayo hirtaayo qaba walaal ma xiriirsho aron in la madaba socdo xirsi wuxuu ahaa ninkii inanta nadiira maxamed 7 bilood ay xunayd 7 bilood iyadoo aan la marin maxkamad maanta doonayo inuu yiraahdo ciidan baa wax xiray iyo ciidan baa waxaas sameeyay waxyaaba cajiibka ah waxaan xusuustaa taliye ciidanka militariga general chief waqtigii kala shaalay socday xirsi wuxuu fadhiyay miiska saraakiisha chief waxa isku seega war chief wuxuu wada ciidanka ara xukuma iyo ciidanka geli iyo ciidanka gelin maayo si uu shacab loo laayo xirsi waa ninkii chief waxa lagu bedelay kala shaalay dagaalka geli iyo ciidanka aniga xukuma bilaadu ku dhahdaan taariikhda dib u eegin horta waa cajiib oo madan hadda la soo hortaagnaado waxaan jecelahay inaan Xuseen Axmed Aydiid Xuseen Reer Axmed Dagax xanaa way qaanana waxba oran maayo sababtoo gurigiisa baa idii biyo kama cabto wuxuu la fartaadeedeen warada ciidiga ugu liga taariikh ay farku wax ku siinaysa ma jirto gurigaaga biyo laga macbu xabaasha ka dhawx ka xishooda taarkaaga ka xishooda inay gurigaaga biyo soo doonta marka duu waa taariikh waxa jecelahay inaan qodob ka yiraahdo awooda dhulka Ismaaciil wuxuu yiri waxaan maayirka awood u leh sida ku qoran xeerka maamulka dhulka magaalooyinka ee qodobkiisa koowaad aan idin akhriyo ee bakasku
guud ahaan dhulka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa iska leh dawladda Soomaaliland.